أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. مالمهن ولا ليال dadkii aqliga aynu ku tuhmaynay ee diinta aynu ku tuhmaynay ee talada toosan aynu ku tuhmaynay bishan oo qura Hargeysa laba qof baa ka baxay. Mid waa Sheikh Aadan, Aadan Sheikh Aadan Siiro, oo aynu si wanaagsan u aasnay, Allah uu naxariisto. Waa xameedkiisu maanta yaalla oo insha Allah galabta la aasi doonaa محمد إبراهيم ورثمة هدراوي. أنا قرنتي ديس من الناس وقارن نلشي سين كبدنا ديوان صاحبني وان وضع سفرنا حجبا وضع تقني لكن والله يقب ضياء نبنا إلى هاي مال بوفراي أنا قو إنا عندك دقي سجب يده مو يعني دتك حفظي يميه أنا حق القرآن خاله يفرق حفظي جيسا لكن يسجد تيسا وان شعلا هاي waayo marka uu gabayga tiri xataa uu sharxaya dibeedna maqsad iyo ujeeddo leeyahay eeska ma hadlo isna way noo yaala fa'tabiru ya uli al-absar dadkii u noolaa inay ummada wax u qabtaan ayaa laba kamid ii naga baxeen marka laga tago gobolada kale oo dad wanaagsan iyagana ay ka baxeen aadan weynu ka hadal adraawi waxaan oran karaa noloshiisa sanadahan dambe oo dhan wuxuu ku jiheeyay xagga diinta. Aayadaha Qur'aanka iyo xadiithka Nabiga sallallahu alayhi wasallam wixii ay sheegeen ayuu dabaqay markaasuu u bedelay tix iyo murti u bedelay. Wuxuu u nool yahay buu cadeeyay. Waxaa ka mid ah wuxuu u nool yahay markuu cadeeyay wuxuu yidhi qaranow daryeelka anu qaranka daryeelkiisa ilaalintiisa qaranow daryeelka dan yaray u hadalka dan dadka danta yar iska daciifintan baan anigu u hadlaya hadafkaygu waa ka ummad yahay u digida ummada in loo digo oo sharka iyo xumaanta looga digo xaqqa wadaafaa daabuli xaqqa inaan difaaco mabda ayu aniga waa ka ayuu yiri marka koowaad وينو تعصيضيننا وحن لنا إنا لله وإنا إليه راجعون اللهم أجرنا في مصيبتنا وأخلف لنا خيرا منه أين لنا تعصيب بضم الله أدرا إن قلنا تعصيب أصين أدرا إسان أنا رنتي شخصية عجيب وهايو إسان أيا سيها اللي إن بضن كها اللي gabaygiisii daba huwanna ee 800 ee bayd ahaa waxa la wuxuu kaga tagay ma jirto dhalinyarta waxaan oran lahaa daraaseeya waliba sharax macaana uu ka sameynayay muqaddimiyi hordhac buu sameynayaa isagaa ka sii hadlay marka uu dhimanayay yaqiinsana oo sida loo aasayay isagaa ka waramayay qabrigiisa waxa uu yiri markuu qabrigiisa ka waramayay qabrigaygu deyr ma leh derbi iyo astaan ma leh dugsashiyo agjoog ma leh dumbuq iyo salaan ma leh demdem iyo aloos ma leh iyo daramal luuq dheer wax lay tutumo dabla rido ka waaweyn ka waaweyn ilma la ila daba galo naxashkayga lagu dedo duxi duxi iima saare yaan la iiga sii darin yaan la ii dabaal degin la fahayga duuga ah yaan dushooda lagu shirin biladahaba laygu tolin iyo taalo damac badan qofka ii duceeyow waa fariin qofka ii duceeyow rabbigay ku darajee buu yidhi allahu naxariisto allahu naxariisto qofka ii duceeyow rabbigay ku darajee qofka iga ducaystow waa cagskii aniga iga ducaystowna dumadaada weeyaan aday ku saarantay buu yidhi aakhiri isaga fahansana diinta iyo dhaqanka iyo ummadda ayuu u noolaa
nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ummadda waxa ugu khayr badan kuwa ugu nafciga badan ummadda adduun uu ka tegayo aynu ognahay ma garanayo laakiin wuxuu inooga tegay wax badan buu inooga tegay wax fara badan buu inooga tegay maanta oo uu ka hadlay annagu runtii laba qiso oo yar oo kooban isagoo oo maslaxad iyo khayr u socda ayuu soo martay masaajidka calimataan isaga iyo wafdigiisa ramadaan bay nala soo hadleen masina waanu soo soconnaa burcaanu ka soo soconnaa waa kugu soo soconnaa maxamed aadanow qolka sare ee xafiiska ayaan kuuri halkaas inu ku afuraynaa waa mutawaadic inta waa shaksi aan kibir lahayn intii iiga muuqatay markii aanu wada joognay taandhooyinka xajka akhlaaq badan xishood badan aamusan intii aan ka arkay markay yimaadeen waxay dhahdeen masaajidkii saalixiyad oo 100 sano dhisnaa ayaanu maanta marti u nahay masaajidka calimataan deedna ballankii baanu kala qaadanay waqtigaa kaalay baan idhi isagoo halkan waftigii hogaaminaya ayuu halkan inoogu yimi halkanuu ka hadlay wuxuu ku bilaabay halkii wax kale laga sugayay ilaahuw gaariye u naxariisa saaxiibtinimada cajiibka ah ilaahuw gaariye u naxariisa saaxiibkii muslimiinta halka ay isugu timid ee khayrka badan ayuu saaxiibkii u weydiinayaa ilaahay inuu naxariisto wuxuu yidhi anigu halkan waxaan halkan igu baydaan aqoon inaan soo istaago masraxii kale aad igu taqaanin marar badan laakiin maanta waxaan u socdaa khayrka masaajidkii saalixiyada oo lacag badani ku baxday seeska ragga u dhigay ee guddidiisaabuu ahaa taasi wayna soo dhex marta lacag wanaagsanna runtii waynu ka helay dhowaan maraan tegay burcana masaajidkii baan soo tukiyey masaajid hadraawi iyo guddidaasi ay u hagar baxeen buu ahaa ta labaadna waxay xajka oo aanu wada tagnay oo ilaahay sanad ka mid a sanadaha aan xajay aanu isugu nimid weliba uu ku soo beegmay anu maadaama dhowr jeer aan ku noqnoqday dadkii aan anigu hagayey uu ka mid noqday markaa wuu yara xanuunno wuu yara jiro waxoogaa xiiqa ayuu dareemayay kulaylla way hag aad bay u kululay markaa dadku maalinka tobnaad marka ay dhagaxa tuuraan horay u dhaqaaqaan waxay tagaan kacbaday u lugeeyaan dadka awoodda leh dawaafkii iyo sacyigabay soo raaceen waa maalin howl badan maalinka tobnaadee xajka wuxuu xiisaynayay markaa dadkii inay ka dhaqaaqeen buu u arkayay awooduna inay waxoogaa uu dareemayo ayuu dareemayay deedna waxaan ku yidhi xaaji iska nafis dadku ha iska wada tagaana iska daa aniga ayaa arrinkaaga xilkiisa qaadaya iska seexo iska joog gobolku haynoo dhaco caawa aynu in badan seexanna weliba labada wixii ka dambeeya caawa aynu isu imanaynaa marka mabidku inoo xasilo labadii habeennimo ayaan mine ka soo kaxeeyey waxaan keenay kacbadii baan nimid dawaafkii iyo sacyigii oo nafisa oo aan cadceedna jirin oo aan garbaha iyo dhinacyada ka joogno ayuu runtii ilaahay u qadaray si raaxalaba uga baxay anigana farxad bay ahayd nin qiimo leh in ilaahay waqtigii uu cibaadadii ugu qiimaha badnayd in ilaahay sabab iga dhigay inaan saaxiib la noqdo taas waa taa walaalayaal anigoo aan gabayada ku wanaagsanayn laakiin kuwiisa aada u dhagaysta dhaqanka aad buu ilaaliyey waxyaabaha uu ka warramay way kala duwan yihiin noloshiisuna sanad iyo sanad way kala duwan tahay hadalladu yidhina way kala duwan yihiin idinka iga aqoon badan kuwa aan anigu aada ula yaabo hablaheenna markuu la hadlayo sirta nolosha iyo siduu ula hadlayo iyo dhaqanka wanaagsane uu kula hadlayo marka uu sharxayana sirta nolosha wuxuu yidhaahdaa aniga anshaxa ummaddan iyo akhlaaqdooda la ii soo diray inaan ummaddan wax wanaagsan u sheego kelmadihiisa runtii waxa ka mid a aanan aada u ilaabin gabdhaya haw sidee weeye ilbaxnimadu saas maaha hadba suuf karkara maaha sararaha bannee maaha waa xijaabkii sararaha bannee maaha qorqor sunniyaasha maaha dhabannada sibaaq maaha sanka oo la muda maaha sakhrad iyo xashiish maaha sawir iyo riyaaq maaha filin iyo sarcaad maaha saxan reer galbeed maaha reer galbeed oo la dabagalo saxankoodii maaha wuxuu yidhi isagoo mar kale hadlaya qof siloon ku dayo maaha mid jaanjaana oo bilaadiina oo bila akhlaaqa ku dayo maaha wax sawaaba noqo maaha sinta iyo lafaha duudka saddex goor jajabi maaha intuu weliba dhaqdhaqaaq sameeyo hablaha markuu sawirka bixinayo dhaqankaaga sayd maaha dhaqankaaga leedahay wanaagsan tuur maaha
Soomaali diid maaha, sidaa doonta yeel maaha, Allah ku taliya. Xilliyada wax saareenka habeenadi iyo saacadaha reeban sabab iyo rugtay joogtay gabartimi ma saaloona ina saqda dhax socota qiimo ma leeyahay ku saliya rasuulkiina ayuu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad salka dhiga guriyaha seexda buu habliibuu la hadlaya salka dhigo guriyaha seexda buu wa qarna fi buyutikunna guriyina ku ekaada susum falan سيدها فايدة إنن إسكي سأصنوع على عرارسة و ستفودد سلام شيئا عند سهوب أفكيت ساري عند سهوب كماركو شرح يوحو الليه وإنن تميلها سن رجع يغيسة يغضبنا من أبصارهن ديوي قرآن كو شيئا سيدان يسيبا سيالا إرايدا سلو قردن كمالي هيد سهري ميلا sahri dawo tusaaleena buu jeedaa inanti saara laakiin wuxuu leeyahay wax alla waxaan sheegayo dhan adigu waad ka nadiif baad inantaan doonayo waa inaan dhaqan iyo akhlaaq leh an shiiya asluubti iyo diinti buu ka hadlayaa waxyaabaha cajiibka ee anigu aan la dhaco waxa kamida heesta uruntii hooyada kaga hadlay yar dalkii soo saarto hooyoy adoomuhu halkay maanta joogan adigoo u horseedo intaad hadana xambaartay haneed ka siise habtay ba xisaab iyo tiro lagu halayno way laakin aniga ka igu la yaabka badan ee 800 bayda ee aan dagaystay ee aan islaay mala waa khaatimadii waa dardaarku ka tagay waxa uu oranaya kanikii markuu isagu sharxayo kanikii loo saabtumayay maaha ummadii buu eegay dhaqankeedii ummadii Soomaaliyeed oo hoos u sii socota gudahaan ka eegay marba dhinac baan u socday markii dambaan xagga tagay oo aan xaqii Yurub iyo u baxay gaaladii waxaan baan ogaaday xagga laynaga haystaaba in xagga tahay aqli xaggaas qasgul firi duulan maskaxda aan laynagu hayo oo diinteena dalkeena dadkeena lagu socdo inaguna aynu meel hoos shaxayn oo manhajkeena tacliinta lagu socdo oo xaqeena lagu socdo markaasa waxyaabahan la yaabay wax kamida cilmigu ka warramay iyo siday ugu tala galeen nimankani cilmigan dul haadiska ah cilmigan samadowderka ah aqligan ka aqligu ka daboolan yahay bukaanka iyo daafka qaba gumaysigu diin u yahay buu gumaysigu diin u yahay ilaah lagu diidan yahay islaam la dagaalanka ah danaysigu weel u yahay dirsoo u aaban yahay daandaansigu guul u yahay dabkiyo wada hawsarka ah dilkiyo wada dhigcabka ah duulaankiyo boobka jecel cilmigan daldaloolka badan cilmigeenii buu dhaliilaya aqoonteenii manhajkeenii damiirku ka meedka yahay khansiirka iyo duufka cuna dilaalka iyo tuuga dhala daydag iyo jeelka qaba wanaagu ka deeran yahay xumaantu u dooran tahay dadkiyo simay xoolihii rag iyo dumarkii furfuray intuu dumarkii isbiday rag iyo dumar qaar ka dhigay caalamka halka Soomaanta maraya abuur wuxuu ka warramaya dhalinyartan ma garanayay imika manhajkooda daaru ninkii loo oran jiray waxaynu ka nimin daayarka warmana daayar abuur isagoo ilaahay leeyahay walaqad karramna bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at warmaniga kuwa isku dirba manihin buur markaas waxa wuxuu madaawri mardaarwin siduu yiri daayeer ninka soo farcamay masuu dareemaya miyaanay dastuur lahayn kiya kitaab iyo diin lahayn miyaan laga sii dambeyn sidii daraygii miya duuduub kulli yaa ku yiri ma iska liqaysan aduga waxa la wax gaala ku sameeyay miyaad iska raacaysaa buu ma duuduub ma kulli qisaas sidii daraygii dadkii buu la hadlaya markaas wuxuu naftiisa qofkii dulmiyay deerkaaga rabow ka baxay muxuu halis taaqaya ninka walaa ilaahay dariiqiisa ka leexday maxaa baliya baas u dambaysa waxan la yaabay oo uu ku soo gabagabeeyay uu badan yahay wasteed qol laakiin tusaale manhajka iyo dastuurka lagu dhaqmaya hadaanu ka ilaahay hayn inaanu baraka lahayn buu sheegay rabbo u duumi waa hunge dastuurada baadilka ah intaan xaqa daafacayn ka reeb dambas waa dhixyal buuri ilaahay muxuu yiri gaal wuxuu oranaya muqaddimada markuu hor dhac sameeynaayo halka la inaga haysta waa halka marka dagaal afka oo culus baan ku qaadayaa buu gaalada ninku waa ninka
maanta wuu dhintay wuu ka tegay way naga akhriyeen wayn aayadihii qur'aanka markaan eego bayd walba markaan eego nas qur'aana ama xadiis baan ayaan u helaya ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم إلهي بايلي يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليسدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون إنك وحل وحي إنه من أمة الإسلام كي سبب الله يسمى الله يقولي ورقالك والله يقانا muslimka saxana waa la yaqaan meel aynu nahay ba garan maayo meel aynu soconno ba garan maayo walaal maanta la asaya isoo duceeya ayuu yiri waka dardaaranka ka tagi waa ninka si garanayay dhimashadiisa iyo xaqiiqda waxay umadu ku leedahay xabaashiisa sida loo asayo iyo buuq iyo qeyro iyo rafaad minna inaanu doonin iyo digdig iyo damdam iyo wax loo tumo iyo wax qaylo iyo buuq inaanu doonin in xabaasha lagu rido isaga ilaahaysa loo kala tago waxyaabahan la yaabay waxa ka mid ah tani waa gabay su'aal baa la weydiiyey nin wariyaha ayaa weydiiyey maan arkayn wariyaha ka waran maxamed maxamed iyo siyaasadda buu ku yidhi bal ka waran arrinka siyaasadda ka waran wuxuu yidhi anigu siyaasad shuqul kuma lihi oo nin hunguri siyaasadeed ku jira ma ihi oo kursi u buka ma ihi waxyaabaha iga reeban waa inaanan kursi raadin anigu intaasoo dhan waxaa ku jirta haddaan saas sameeyo badbaadadeeda iyo karaamadayda waad arkaysaa waxa ku dhacaya raggii siyaasadda galay war midaan arkayn ama mucaarad hadii noqon waxa haysta midaan arkayn bahashu waxay leedahay buu yidhi milgo madaxtinimadu milgay leedahay iyo maamuus haddiise wada qalloocan loo maro buu yidhi baashaasi haddii wadadu kaa qalloocanto dhexdeedaa lagu dhintaa buu yidhi dhallinyartuu waaniyey balna waaniyo mar uu hadlayey markaasaa waa mar buu xanuunsanayay se waan xanuunsanayaa buu yidhi wariyihii buu jawaabay mase waan xanuunsanayaa laakiin xanuunka wuxuu ka mid yahay noloshu ka mid yahay buu yidhi qofkuna xanuunku marka xanuunsani wey ama wuu ku baxaa buu ilaahaysu la kulmaa buu yidhi amase wuu ka ladnaadaa buu yidhi oo wuu bogsadaa buu yidhi anigu buu yidhi xaqiiqada nolosha waxaan tusbax yacnii wardi baan ka qaatay buu yidhi waxaanan aaminsanay buu yidhi wasbir wamaa samruka ilaa billah saasuu leeyay markaa dhallinyarta waxaan kula talinayaa dhallinyartu la talinaya idinkaa naga dambeeya hooy wuxuu yidhi islaamnimo ogaada oo nadaafad iyo hufnaan ogaada oo waxaad ogaataan cibaado ogaada oo caabidiin noqda buu yidhi hadaladiisa waxaa ka mid ah dhallinyarta markuu la dardaarmayo waxaa ka mid tusaaleyaal buu soo qaadayaaye war farxalan uuno meelaha istaagini war shaqada gal oo xataa hadday kugu qabsato buu leeyahay suuli inaad waxa weeye saxarada ka gurto ka gur intaad dadka baryi lahayd tusaaleyaal buu soo qaadanaya yacnii waxaad dareemaysaa shaqsi dardaarmayo inuu yahay waxa runtii aan ku soo gabagabaynayaa ilaa xalay ilaa saaka bal waxaan eegayay sida loogu qoro soomaali in baa lagaga hadlay laakiin luqa carabiga oo lagu qoro kelmadan luqadii carabiga khudbadii carabiga ku soo qaatay oo sheekha weyn ee sheekh cabdiraxmaan bashiir uu runtii ka hadlay tacsiyadiisii ayaa aniga aad ii raadaysay wuxuu yidhi muxamed ibraahim hadraawi daartiisii gabagaboobaysay adduunye waa ka baxay waxa uu u guuray daartii lagu nagaadayay aakhro aan laga soo noqonayn waxa uu ahaa sugaanyahankii soomaaliyeed ee weynaa ninkii xikmadda badnaa ee muslimkaha ee awoodda badan lahaa caqligii fakarayay ee runtii qawiga ahaa nin waxa uu ahaa halgamac ahaa wuxuu yidhi ilaahay ha kuu naxariisto wuxuu yidhi may nabadgelyada ilaahay dushaada haato ninkii kelmadaha wanaagsan yidhiyow mawaaqifta iyo lahaa go'aamada cadcadow waxa uu ahaa shaqsigii ahaa buu yidhi insaankii bixinta la yaab kale lahaayo wuxuu yidhi sakata alqalam qalinkii hadraawi wax ku qori jiray wuu aamusay buu yidhi wasaqadat waraqatu lxayaat laantii nolosha wuu matelayaa laantii nolosha ee hadraawina noloshii bay ka baxday wuxuu u guuray xaggaayo aakhira buu yidhi waa rajulun qaala wa katab buu yidhi wuxuu ahaa rajul
يدي قرينا لكن هذا الكوكو هذا وحو ها علمي أيو كوكو هذا وحو قرينا حكمة به يدبولي إلى هيا كون حريستو جس جي قلم قلين كو إيو بني آدم كي حكمة له هايو نبتقل يدش على هاتو ما أنت أو أدي متي يماني كلا صوص لقو صوص صار يدونه وحن إلهي كوبر يابولي إن إلهي كرص صاره أفرتي قلوا وش رفت بناء ومد القرآن كلا وش شيء ونبي يده يصدقين تا يشهد هذا يصالحين تا عدل الرفيقين أفرت أسأو ناسن اللهم آمين ثم صلوا وسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم امتثالا لقول الله تبارك وتعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رضى اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين والله فرما إن صوفر تكل الدون أبدا عاف مات كإلهي عاف مات هسي إلهي عاف مات هسي عذرك الله كدل قال ولا لها يجون والد كصو أبد كودي ودي بدت شجع أرض بن يدي أسود عين إلهي أبد كهو هجاتي أبد أردنا الله إنه هجاتي كوا ديمي سن دينت الله كدل قال كوا دينتينا الله ونحريسته ما أنت واحد إنه يلمي تي هدراوي محمد إبراهيم ورسم هدراوي الله ونحريسته الله هو النحريس الله هو النحريس قبرك الله هو النور سواش الله هو فضيدي إستقع ما أنت باهنا أو آذقوا باهنا دعادينا الله واقبلا وحي خطأ يقف كرد عين الله كردافه وحي وناقوا يلينك ومدوا دبدي أن ينتفع الله كردقه إنك أنا مانك إن هل كود أمرنا الله إنه نحريس ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار واقم السنة بشارو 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 هذه سفر لو قل جري برشد القرآن حتى واحد كبر نيسا قرآن إيو علوم تشريع هذا أديك أوجو قري هذا إيو كوب هذا شقو دوسيجا أونلاين كا برشد القرآن كريم كا يشريع هذا إسلام كا دروس تأو سيدا تحنها أديه وحكم إذا برشد القرآن كريم كا إيو هجدة علوم تشريع هذا إسلام كا تربية دا أولادة إيو لقد عربيكا هذا باس خورست واي سعطا هذا نهرو قاد وحي فافاهينا كلا حريد نبراد شاشة دكاقة مطلع هم وغاني دوكسيقة أبلاين كبرشاد القرآن كريم كان يعلم تشريعه دارو الهجرة.